farmaajo aad dadka yaa bayhin inuu shan sano kadib intii qabyada ahayd qabyo loogu imaado. Xasan sheekh ma ka dhagaysan doonaa shan sano kadib intuu nahor imaado udhaho dastuurka qabyo waa ka tagay? asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan, halkani waa hanoolaato, aniguna waa yaalla xuseen cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa xilwareejintii madaxweynaha ee hore ee soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay ee ka dhacday 23 bisha May ee gudaha villa soomaaliya. waxaa barnaamijka ila falanqeeya oo halkan ila fadhiya sheekh mustafa yuusuf cali. sheekh mustafa, kusoo dhow barnaamijka. aada u mahadsantahay ayaanle iyo hanoolaataba. marka hore, xilwareejintan ee ka dhacday villa soomaaliya, qiimeyntaada maxaad ku tilmaami lahayd? ayaanla xilwareejintan si qurux badan u dhacday sida caada ah, waana wax runtii lagu farxo in sida nabadgelyada leh wanaaga leh ay u dhacday. laakiin waxaa la dhihi karaa in xilwareejintan waqtigii timid iyo xilwareejintii hore, horta waxaa cajiiba labada madaxweyne maanta xil kala wareegay iskuma cusbo, xilwareejin labadooda ay kala wareegaanna kuma cusbo. oo waxay dhacday 2027 markii wuxuu ahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa si lamid wuxuu isna ku wareejiyey madaxweyne farmaajo, isla same scenario baa dhacday. marka waxaan rabaa inaan isla fahamno horta maxaa u dhexeeya farqi ah. waxaa u dhexeeya waxyaaba badan bay iskaga midka yihiin oo dee si nabadgelyo labada xilwareejin ba u dhacday. laakiin xasan sheekh maxamuud wuxuu xilka markuu u wareejinayay wadanka madaxweyne ka ahaa 4 sano iyo 4 bilood 27 cisho, halka uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho uu madaxweyne ahaa. macnaheedu waxay tahay waxaa xilka lagu wareejiyey 8 February 2017. waxyaabaha marka farqiga waxay noqonaysaa waqtigii oo dheeraaday oo xashiq wuxuu ku darsaday muddo 4 bilood meelahaasa. laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore wuxuu ku darsaday sanad iyo dhowr biloodsna, waqti horta uu kala duwan yahay xilwareejinta. waxay iskaga midka yihiin labada doorasho ee labada madaxweyne ay kusoo baxeenba ma ahayn doorasho toos ah, oo labada doorasho waxay noqotay doorasho dadban. waxay kale iskaga midka yihiin waxaana mandatekii maxamed cabdullaahi farmaajo dowladdiisii iyo xukuumaddii u dhisay ballanqaadkeeda wasaare u magacaabay xukuumadiisa ballanqaada wasaaraddiisii ahayd inay wadanka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah may dhicin. waxyaabaha sidoo kale dhacay waxaa ka mid ah oo iskaga mid yihiin, labadooda waxaa lagu doortay afsioni. laakiin guud ahaan waxay ahayd xilwareejin qurux badan, ballanqaadyo badan baa dhacay. hadallada markaan eegno madaxweynaha xilka wareejinayay iyo kan lagu wareejinayay, maxaa lala wareegay oo la taaban karaa? horta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadallo runtii lasoo qodobeeyey ama runtii qodobeeyey uu cadcadeeyey buu meesha ka sheegay. waxaa ka mid ahaa tusaale dhowr qodob baa laga soo qaadan karaa, oo ay ka mid tahay dhammaystirkii dacwadii badda oo hore u socotay oo dowladdii xasan sheekh uga tagtay, ciidanka uu sheegay ciidamo tababar loo diray inay jiraan, dhismaha ciidamada soo qaatay, gaar ahaan wuxuu aada u tilmaamay qodobkii ugu xasaasanaa oo aada loo hadalhayay 5,000 oo ciidan soomaaliyeed oo eritrea lagu tababaray, qeybaha kala duwan ee ciidamadana in loo tababaray uu sheegay. qodobkii ugu muhiimsanaa uu ahaa hadalkii maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore uu sheegay. qodobkaas dacayaanlo way badan yihiin. waxaa kaloo dhihi karnaa badqabka khayraadku ahaa iyo hadal laftirkiisa oo macnooyin badan samayn kara ah uu sheegay, hadallada uu sheegay kamid madaxweynaha. hawadii dalka oo aan soo celinay, sharcigii doorashooyinka dhammaystiran buu dhahay, oo macnaheedu waxay tahay dowladdii hore qabyay uga tagtay inuu dhammaystiro sheegay, waxyaabihii uu madaxweynaha sheegay kamid ahay. marka waxyaabaha uu hadda dhihi karo waa dhammaystirnay waa hawada iyo maxkamadii, dacwadii badda tilay iyo arrintii hawada oo labadaba qabyo looga tagay, labadaba qabyo ahaayeen laakiin way dhammaystireen. arrintan xasaasiga ahayd ee ku saabsanayd ciidamada, ciidamo lama dhihi karo, marka hore wax lagu sheeginayahaa in caruur ama dhallinyaro loo qaaday in ciidan laga dhigo oo loo qaaday waddanka eritrea, arrintaas aaday xasaasi u ahayd, waana markii ugu horreysay ee laga maqlo afka dowladda. muxuu ka sheegay? ayaanla horta midda horta wax badan baa sharciyan khaynuun ahaan in la cadeeyo u baahan.
in age ilmahaas oo su'aalo badan la gelisay hada sheegtay anaga markii ma dhahayno waa run waa ilmo waa dad waaweyn labada ma dhahayno laakiin su'aalo la geli dowladana mas'uuliyadda ay saarantay inay cadeeyso waa amaanay mas'uuliyadda u taala laakiin waxaa jira hadalo badan oo waalidkini kasoo yareey in dhalinyaradaas la diray waalidkood qaar kamid ka soo yeeray bulshada Soomaaliyeedna oo dadkoodii ay maqan yihiin su'aalo ay dhaliyeen dowladani dowladii horena iska jawaabin waxaa kamid ahayd dadkaas la diray in qaarkood dagaalkii Itoobiya dhexdeeda ka dhacay Tigray inay ka qayb galeen dowladdu kamay jawaabin mayna iska fogeynin bal ayaa loo markii ugu horeysay hadalkan u soo baxay sanadkii hore waxyaabaha dhacay waxa cajiib ah in dowladda ay markii hore diideeyba ay inkirtay oo ay tiri ma jiraan wax ciidama ah oo dowladda ay u dirtay tababar loo diray Eritrea loo diray markii dambase way khiratay waxayna ku tilmaantay in la diray ciidamo tababar Eritrea loogu diray marka waqtigu waa waqti dheer ciidamadan ay maqan yihiin tababarkoodii iyo qaabkii loo diray iyo sidii ay ku baxeen iyo hadallada waalidkii kasoo yeeray waxaas oo dhana sharaxaad dhameystiran dowladda kamay bixinin oo may sheegin haddii dagaal ay ka qayb galeenna dagaalkii Tigray ay ka qayb galeenna inay may cadeynin haddii ay ka qayb galeenna inay wax ku dhinteen inay wax ku dhaawacmeenna lama soo cadeyn weliba marka hore waalidka qaar waxay sheegeen ayaaloo in ilmahoodii loo diray qadar qaar baa ku waran loogu sheegay in qadar loo dirayo markii dambena waxaa la sheegay in ilmahaas meesha jiraan qadar aysan ahayn ee Eritrea ay jiraan marka hadalladaas noocaas oo kale magaalada dhexwareegaya ama suuqa dhexyaala cidda saxi karto waa dowladda marka dowladduna weligeed kama hadlin maanta kama hadlin maxay ku dhacday marka maalinta xilka wareejinaya inuu farmaajo ka hadlo tiradana sheegay weliba 5,000 oo inay yihiin askarta tiradooda ayaaloo maanta uu ku qasbay inuu sheego waxyaabaha ku qasbayna waxay tahay in dowladdan ma qaadi karto mas-uuliyad iyada aysan shaqo kulahayn dowladdan cusub hadda ciidankan ma ahayn waxyaabaha qabyada uga tagtay tusaalahaan sharciga doorashooyinku kale qayb ay kulahayd iyagaa soo bilaabay arrinta baddoo kale hawadoo kale laakiin tan waa arrin haddii ammaan ay leedahayna dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo ku ammaanan haddii ceeb leedahayna dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo mas-uuliyaddeeda ay leedahay marka waxaa la dhihi karaa baryahanna waxaa runtii dadkan ay arkeen oo waadixa oo muuqatay in dhowr jeer waana ma ahayn wax hore loo bartay in madaxweynaha maalmo isku xigxigo saddex kulan uu madaxtooyada ugu noqnoqday oo madaxweynaha la kulmay dabcan waxyaabaha hadda soo baxay hadalada soo baxayna waxaa ka mid a doodihii ugu waaweynee la galay inay ka mid ahayd in ciidamada Eritrea ku maqnaa xaalkooda la cadeeyo dadweynaha loo cadeeyo inta xafiiska la banaynin waxaan isleeyahay waana hadal gar ah waxaan isleeyahay hadalka waan fahmi kartaa siduu madaxweynaha u sharxayna madaxweynaha ugu sheegay runtii inay 5,000 maqan yihiin 5,000 la soo celiyay laakiin hadal uu raaciyaa waxa ahayd waxaan uga baqnay khalaasa inuu dhasho maadaama lagu guda jiray xilli doorasho saas darteedaan dib u dhignay marka dowladdan hadda timid mas-uuliyad baa saaran runtii waalidka marka caruurtan dhalay intaas aan laga hadlin oo dowlad gacanteeda ku tabayay oo markii hore leeyahay xataa qaarkood lacagaha laga qaatay oo looga qaatay in qadar la geeyo muxuu xaalkoodu yahay marka maxay wax reaction ay ka bixin lahayd hadda horta ayaan loo waxaan nasiib darro ah oo in qof waalida ilmo ka maqan yihiin meesha uga maqayna ay tahay dowladdii cidda ammaanka siin lahayd in banaan cidlaa oo qofkii maanta dhun ku ooyo dowladdii inuusan jawaab ka helin waqtigan dheerna ay qaadato horta waa nasiib darro waxaan isleeyahay waa wax u baahan in wax laga bedelo mar kalena waxyaabaha nahaysta waxaa ka mid a qofkii meel u dacwooda ma lahan macnaha ma dhisno dowladdii kama dacwoon karo nidaamkii cadaaladda nooma dhisno dowladdii lagama dacwoon karo dunyada dowladaha waa laga dacwoonaa weliba waxaa laga qaadaa maxkamada lala fuulaa waa laga garhelaa adduunka dowlad dhan iyo madaxweyne iyo cidda dadu noqoto cadaaladda cidna kama sarreyso laakiin annaga ma lihinoo nidaamkeenii meel kooban buu ku aruursan yahay laakiin hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud mas-uuliyadaha saaran waxaa ka mid ah in waalidkaas uu cadeeyo meeshu xaal marayo ilmahoodii waxaana runtii aada wax loogu farxaa ah in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sheegay in ilmahaas uu soo celin doono la soo celin doono waxyaabihii u ballanqaaday ka mid tahay dalka loo soo celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan laakiin iyadaa laga rabaa
marka tirada la diray wax dhintay iyo wax nool iyo dagaal inay galeen iyo wax faafayno la bixiyay ma jirto. Een waxyaabaha hadda khudbada madaxweynaha runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay waxa ka mid ah in ciidamo la dhisay, in ciidamo la diyaariyey. Hadalkaas wuxuu ku dhex diray 5,000. 5,000 wuxuu sheegay si kooban in ciidamadaas la tababar, qaybaha kala duwan ciidamada loo soo tababar, lana soo celin doono, laakiin ay dib u yar dhacday asaga uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Laakiin ciidamadaas ayaan low maxaa dagaalka qayb gala, hadday dagaalka qayb galeen maxaa ka jiro? Haddaysan ka qayb gelin tababarka la diray yaa macnaha tababarkaas ka dambeeyey oo macnaha siduu u dhacay, waxaasoo dhan wax details ah, macluumaad hoose ah oo la bixiyey ma jirto. Marka laga reebo si kooban in maanta la qiray wixii sanad ka hor dadka isla dhex marayeen ahaa ciidamo la diray. Eritrea iyo annaga xiriirkeenu mar dhow soo laabtay markuu Farmaajo yimid, ayuub xiriirkeenu soo laabtay oo xiriir saasamaan ahayn Eritrea. Eritrea wadan iska go'doonsan ay ahayd in 5,000 askari lagu soo tababaray Eritrea, oo tirada intaa leeg oo ciidanana loo qaado sababar la leeyahay Eritrea lagu soo tababaray, wax macnaha wax laga sheegay ayaana horta lama sheegin. Hadalka hadaaya aan lahay bay ka hoos imaaneysaa si kooban ba xaluuri 5,000 baa la diray. Laakiin 5,000 Eritrea waa naqaanaa dal ma ahan dalalka adduunyada maanta, dhaqaale ahaan xoogan ma ahan, waa dhaqaale ahaan dal iska faqriya cunaqabateen ay saaran tahay, dal shidaal iyo wax soo saar kale le ma ahan. Ma awooda 5,000 intaas san inuu ku tababaro. Haddii ay jiraan dowlado gacan ka geystay, khudbada madaxweynaha kuma dhex jirin, faahfaahin dowladda hore uga soo baxday ma jirin. Marka lama sheegi karo arinta runtii siday u jiraan, ilaa dowladda cusub inay iyada faahfaahin cusub soo saarto. Maxaa isleedahay marka 5,000 oo askari in waddan uu kusoo tababarto dibadda, wax dhacay maaha taariikhda inta la hayo. Haddii waddankeena dad tababare loo diraa, laakiin waa boqolaal iyo wax la mid a, inta badan waxaa la diraa dad saraakiil loo tababarayo, tababar sarkaalnima la diraa. Laakiin ciidan 5,000 in lagu soo tababaro Eritrea, plus in ciidankaas laleeyahay mataqaanaa caruur yaryaray ahaayeen oo markaasba loo bilaabayo ciidannimo aan weliba gudaha tababar lagu siinin, ujeedka laga lahaa lama sheegi karo. Horse ayaan low Soomaaliya hadda kuma cusbo weliba ayaamahan dambe in ciidantan loo qaado dalalna loogu tababaro banaanka. Tusaale ahaan waxaa su-aalo qurux badanaa Turkiga, wax badan buu ciidamo tababaray soo celiyey iyagoo badqabo, qaar weli ay jiraan tababar ku maqan yihiin weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada. Laakiin dood noocaan oo kale ah ma ka dhalan, waalidkiina kama walwalin ilmahoodii. Eritrea oon ognahay dowlad ahaan in runtii dowlad iyada dhexdeeda eeda iska tirsanaysa ay tahay, adduunyada iyo wadamada dariska eeda kala tirsanaa ay tahay, 5,000 ciidan in ay qaado, haddana 5,000 ciidan xaaladooda waalidka ay ka walwalaan, runtii arrin su-aalo badan dhalinaysa waaye sida ay wax u jiraan. Maxaa lagu doortay Eritrea in ciidan lagu soo tababarto? Eritrea madaxweynahay saaxiib dhow ahaayeen, dowladdan hadda xilka ka dhammaatay bay saaxiib dhow ahaayeen. Eritreana sideedaba Soomaaliya keliya ma ahan hadda markan keliya inay saaxiib lahayd, waxaan ognahay xilligii maxkamadaha laftigeeda xiriir fiican labada mare xiriirka ugu dhow xilligii dambe, macnaha sanadyadii dambe labada xilli xiriirka dhow Eritrea lala yeeshay waa xilligii maxkamada qulooyinka mucaaradka xiriir la lahaayeen, iyo marka dambe oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xiriir dhow yeeshaan. Intii ka horreysay xiriir noocaas oo kale Eritrea ma jirin. Su-aasha marka ah maxaa lagu doortay? Mar waxaa jirtay iskaashi u dhex maray wadamada Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Markaas ayadana waa nasiib darro waxaa dhalatay, waxaa naga fogaaday dowlado noo dhowaa oo cilaaqo fiican aan lahayn ama xiriir fiican aan lahayn, dad ahaana aan isku dhoweyn, ganacsi ahaana aan isku dhoweyn, isdhexgalka bulsho ahaana aad iskugu dhoweyn, siyaasad ahaana aan isku qanacsanayn. Siyaabo dhinacyo badan marka laga fiiriyo, dabcan mar walba dowladaha kala arki doonaashu wuu jiraa ama siyaasad ahaan waa la kala duwan yahay. Dowladahaas waxay kaleen Jibuuti oo kale. Jibuuti waxaa khilaaf u kala dhexeeyaa dhuleed Eritrea, mar walbana xiriirkooda runtii aad buu u hooseeyey. Taas waxay saameyn ku yeeshay xiriirka Jibuuti iyo Soomaaliya oo runtii dad ahaana isu dhow, dal ahaana labada dalna xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Intay Soomaaliya burbursana dalalka aad ugu istaagay ka mid ahayd, saameyn ay ku yeelatay xiriirkeena. Soo kale Kenya xiriirkeena aad buu u hoos dhacay, waayo waxaa meesha ka baxay, waxaa soo baxay xulufo cusub xilligaas oo ahayd sida aan sheegay Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia.
marka su'aal badan soo baxay ya naga noo baahi badan Djibouti Eritrea and Djibouti Eritrea iyo Kenya Ethiopia iyo Kenya ya anaga dan noogu jirtaa dabcan Kenya daawad badan dhaxmartay waxyaabo badan oo kala duwan ay jirto laakiin Kenya iyo Ethiopia dadka Soomaaliyeed waxa ganacsi iyo xiriir fiican ka dhaxaya in Kenya way marka qodobadii aan ku jirnay intii laga hadlay kulliiba hadda waxaan haynaa oo waalidinta Soomaaliyeed og yihiin oo kaliya in aan shan kun ay yihiin tirada arruurta la qaaday ama dadkan askarnimada loo soo tababaray markii la qaaday askar ma ahayn waxa ay dad la qoray oo la leeyahay mataqaan dhalinyaro ahaayeen sidaas aan u leernahay mataqaan askar magac aan ugu isticmaalin laakiin qodobadaas markaad qiimeyso maxay nuxuray u lahayd waddanka nuxur qiimo badan ee qodobadan lahayd kow horta qodobadan waxay meesha ka saartay shakiyo badan tusaale ahaan qodob ugu muhiimsan ciidamada shakiga meesha ka saartay hadda waxaa cad oo waadixa in madaxweynaha si toos inkastoo dowladda hore uu sheegtay shan kun inay tahay laakiin in shan kun Eritrea la geeyey maqan yihiin horta waa macnaha waa wax cad afka madaxweynaha laga hayaa oo meesha ugu sarreysay ah waxaa kaloo meesha hadda in qodobada laga fahmayaa in uu jiro sharcigii doorashooyinka oo macnaha dhammaystiran laakiin madaxweynaha hadal uu sii raaciyey oo ah waxbaa laga saxsixi karaa marka maxaa laga saxi karaa taas laftirkeeda dee hadal u baahan maa in si publiga formality ahaan loo dhaho hadal u baahnaa ma ahayn waa naga soo dhamaaday sharciga doorashooyinka laakiin waxbaa laga saxi karaa marka wax laga saxi karaa nagama ma ogaan karno kulay dowladda nala wadaagi doonta ama dib baa loo shaacin doonaa ama doorashada baa ogaan doonaa sidoo kale ayaa la waxaa wax lagu faanaa in hawadii dib loo soo celiyey waxaa wax lagu faanaa in runtii dhammaystirkii dacwada badda oo guul ahayd labadana qabi ahaayeen waxa ka tagay xasash inta dhanba qabi ahaayeen laakiin in la dhammaystir laftirkeeda waa arrin bogaadin mudan maxay marka adiga kula tahay markaad fiiriso xil wareejinta uu sameeyey xilka uu la wareegay xasan sheekh maxamuud madaxweynaha cusub maxaa horyaala arrimahan marka la fiiriyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud fursado badan u haystaa oo ka mid a in waalidiintii qanciyay shanta kun oo soomaaliyeeda maqan dalka dibadiisa ku maqan fursad buu haystaa waalidka keliya ma ahan qalbiga dadka soomaaliyeed uu ku kasbado shanta kun hadday wax gaareen hadday dagaal galeen macnaha si run ah oo wixii u caddeeyo fursad waaye dhammaystirka hawshaas iyo guud ahaan ciidamada la sheego weli dhismahooda qabyo uu yahay waxyaabaha kaloo hor yaala madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka mid a sharciga doorashooyinka la sheegay inuu dhammaystiran yahay waxna ka qaldan yahay waxa ka qaldan ama ka dhiman haddii wax la saxayo inuu saxo oo doorashadan meeshan afisyooni inaan lagu noqonin ugu yaraan doorashada noocan hadda maahane doorasho ka nidaamsan ka duwan ka hufan inuu dalka geeyo sidoo kale in runtii Soomaaliya xiriirkeedii caalamka la lahayd wixii runtii mugdi ku jiro gaar ahaan dalalka dariska ah kambeynkiisana way ku jirtay heshiis dhab ah in lala galo ciddii mudan ciddii laisleeyahayna waxbaa dal iyo dad aanidani uguma jirto in iyadan laga fogaado marka waxaan isleeyahay wax badanaa yaallo madaxweynaha hor yaallo faylkan ciidankan laleeyahay shan kun oo askari marka hore lalahaa si sharci daraha lagu qoray oo hay-adda NISA keliyaha qortay faylkan maxaa keenay madaxtooyada ayaa la horta faylka horta waxyaabaha dhacay hadda doorashada waxaa ka mid a xil wareejintan waxyaabaha dhacay faylalka la kala wareegay kelmadda file marka laga hadlaa uma baahno in boxyo noocaas oo kale faylalka xafiisyadoo kale inta meesha lala imaado oo notiski ay ku jiraan ama warqadihi ay ku jiraan la arki karo oo in lala imaado xoogaa horta wax muhiima ma ahan waxaa muhiimka waxaa waaye macluumaad dhaba in la kala wareego ama digital ha noqoto ama xafiisyada lagu kala wareego ama sida ay noqotoba in macluumaadka la kala wareego sirtii dalka madaxweynaha meesha howlihii wax marayeen lagu wareejiy unbaa muhiima laakiin dadka soomaaliyeed markaan oo kale waxay u baahnaayeen macluumaaday u baahnaayeen khudbada labada madaxweyneba in laga dheehday ahayd wixii qabyo ah sida hadda qaarkood lasoo qaaday wixii la dhammaystiray iyo wuxuu baahay in la dhammaystiray iyo guud ahaan ammaanka dalka meeshuu marayo dhaqaalaha dalka meeshuu marayo
taasi dadku u fadhiyeen laakiin anaga macnaheedu ma sameeyneyso file waxa ku jira anaga aan arkayno u jeedin in xaf ilaa laba xafiis lama kala wareegayo in kambaniyalna ma kala wareegayaan meeshan dal dalna waa ognahay sirtiisa iyo macluumaadkiisa inaysa laba file ku jireynin Soomaaliya shan sano sirteedi iyo wixii dhacay in ka badan shan sano kuma jiraan hal folder marka way ka weyn tahay Soomaaliya hal folder marka dhowr qodobaad ka soo qaada dhamaystirka dacwada laga hadlay ciidankan actionta ku reeratay laga hadlay waxa laga hadlay badqabka khayraadka laga hadlay hawada laga hadlay waxa laga hadlay sharciga doorashooyinka shan sano wixii laga shaqeynayay intan bay ahay ayaan la horta sida aan u socono nidaamka dowladnimadeena way qurxoontaa laakiin aad u hoosaysaa basekeeda macnaha slow way ku socotaa wax lagu farxa waaye maalinba meelaa laakiin intaa ka badan la qaban karaa shan sano intaan ka badan maanta waxaa dhihi karaa qodobka ugu weyn ee aan ku faani karno Soomaali haddaan nahay oo dadku dhanna qulubtooda isku keenay waxay dacwadii badda oo guul cad la gaaray caalamkan uu ka warqaba annagana aan ka warqabno laakiin iyada laftirkeeda muddii soo socotay qabya ahayd laakiin haddana waxaa su-aal mudan international law marka laga hadlayo sharci caalamiga marka laga hadlayo maxkamadda caalamiga ah iyo adduunyadaba adiga baddaada kuma waardiinays haddaadan dowlado kale contract aada la gelin amase kale ama hay-ada gaara isan heshiis aada la gelin mar walba adaa u baahan in ciidanka badda ay ku dhiseen ciidan xoogan aad dhisto ilaa baddaada sharciga caalamiga waxa xukunku u riday laakiin sharciga caalamiga ma lahan dad fuliyo sharciyada ay macnaha ay gaaraan fuliyaal ma haysta law enforcement waxa la malan marka Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamadeeda in la dhiso qabyadan faraha badan laga baxo at least waxa waa in meel waxun ammaan ahaan dalka lagu sugi karo la gaaraa u baahanahay way mushkiladda marka aan isku riixayno wax ka mid ah dimuqraadiyadda waddankan oo aad arkayso in qof walba waqti uu ku darsan karo weliba ku darsigaan dhibaata ka dhacday waddanka markii ugu horreysay ayaa la leeyahay dadaa u dhintay dadaa u qaxay xukun la isku dilaa dib loo arkay dad loo weeraro ma waanan lagu heshiin karin waqti cayiman oo dalka doorasho uu galayo waqti cayiman oo xafiiska lagala kala wareegayo iyadoon qofna saacad ku darsan maalin ku darsan ha ors ayaa loo doorashada ahayd runtii dhacday alxamdulillaah dadka soomaaliyeed halis weynay kasoo gudbeen waayo waxaa lagu sugtay in inta siis aada inta la isugu gacan gaaro xitaa mararka qaar heer waxaa laga baqay dagaal sokeeyo inuu soo noqdo cabsi noocaasaa dhacday ayaan la haddaad fiirisana waxa ugu weyn ee ku noqonoqonaysay sarkalka ugu weyn ee ku noqonoqonaysay waa constitutional court waxa loo ma jirin macnaha maxkamad dastuuriyo loo noqdo haddii la isqabsaday way jirtaa waqti uu ku egyahay madaxweynaha xilkiisa laakiin haddii waqtigaas la dhaafo madaxweynaha ma ku darsan karaa baarlamaanka ma ku darsan karaan haddii baarlamaanka iyo madaxweynaha ama guddoonka guddiga baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada ay isfahmaan iyo xukuumadda ay isku dayaan inay ku darsadaan waddanka haduu mucaarad leeyahay mucaaradku ma wax ma ka qaban karaan ila mucaarad xaqu u leeyahay qofkan inuu booskan dalka wax ka qaban karo u aaminsan yahay xaqu u leeyay inuu waddankan u tartamo inuu madaxweyne ka noqdo xaqu u leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed qofkii xaguu aadayaa marka ilan waddankii awooddiisii dhan waxay ku kooban tahay saddexdaas xafiis fulinta madaxweynaha iyo baarlamaanka dejinta meesha waxaa ka maqantan ugu muhiimsan garsoorkii marka waxaa isleeyahay haddii garsoor la dhiso xadka waqtiga xadidana loo qabtay waqtiga madaxweynaha way suurtagelaysaa waxaana meesha ka bixi karo waqtigan siyaadada la iskaga darsanayo dabcan maxkamadda haddii la dhiso garsoorka garsoorku waxay awood u yeelan karaan waqti xadidan inay codsadaan madaxweynaha baarlamaanka iyo dowladdaba maxkamaddan marka way xukumin kartaa laakiin waqtigaas waxaa loogu yeeri karaa waqti technical ah laakiin waqtigan iska furan ee shan sano lix sano lagu sigto in la gaaro mararka qaar laga yaabay dhowr toban sano iska gaarto hadda haddii shan afar sano iyo bilo bay ahayd shan sano iyo bilo hadda mare waxaa dhici karta inay toban sano marka dambe tagto haddii aan la dhisin maxkamad dastuuri ah marka hore laakiin muddo cayimana lagu heshiin karaa oo dowladda shaqadeedu tahay afar sano la siiyey inay afar sano doorasho ku qabtaan marka meesha waxa gabaya waa dowladda Soomaa ayaan loo afarti sano doorashada hadda dowladdii hadda iska daa in doorasho la qabtee waxaa suurtageli weysay xitaa doorashada dadbanad inay dhacdo
إلا مركي دمبا دي انترناشنال كوميونيتي سو فرقشت وأغنى واحد دعي مرايكن كا كهالي رجال بيت كودن با كهالي عدادس عالمي يميت لأن أنا من منهن إلا مركي دمبا لقا رحتا مدحولي لي تلادا حلقا قادة وطوشة ما مولي كرتت إتاع نقبتين لو جوهن جبا يعني لو حيابها دعي وحكم إذا أنا قدرت كميت بأغين سياسيين تيان كبرى ركسنين داد وينان إسعادوا فهم سنين وقا إذا ما قلسانا لقولي هاي وحبالا قبتال لقولي وحانو لن اسكسو دردر منهن داد وحصو صار لي حد حلقا لقا هاللي منهن داد أود ولي إذا ما دو دا مشار طبع إنا سيستان وانا لا عاويا الدنيا كلا نعاوز بركة الدنيا دا سيئة وحا أي نوع عاوينا يان وقلقوا دبنا باهدو دا وإن حلقنا لعاونا كفا إذي سنة واي وحا إمان دون تمالنا لقو عاوين دوني واي واي هادي كربشن كاك وبطو نظام كدورشادة أتسان ودي بلكتو ومالوم والبابوخ كاك وبطو وحا أتكان إيسا إن وحلقوا قليو هادا دورشادة وحيدا وعضي أرنتي دين عافينتا أو أي ميل قطرة قارسيسي وحا دوكتا مدحوينها مركا لدورتي تضبيت بانك بيشا كولن للاها بانكي قادونك إيو منتقارنا هايدي قوسيس أرنتاس دورشاداس naa waxay wadanka u geysatay dib u dhacas iyo gaar ahaan in marka horeba lagu dagaalamo doorashada oo qatar la galo maxaa qiyaamay oo qiyaas lahayd ayaalla horta waa runtii deen cafinta dadka ma fahamsan muhiimadda ay noolaydahay Soomaaliya in deen cafintaas ay hesho waxay u ahayd fursad kamida fursadii ugu weynaa ee soo maro een waxa waana iyada liftka deeq ah in deenta laga cafiyo liftirkeeda ayaa deeq ah marka fursadas iyada waxaan ku siganay runtii in la waayo hadisaal ay ku soo socdo ku sii socotaan oo san dawladdan is waxyaabaha hadda madaxweyne xasan qori horyaal waxa kamida dawladdi horena ay runtii nasiib darro ay meelaha ay ku lidata ay kamitaay deen cafinti oo qalqal galay madaxweyne xasan maxamed waxa horyaalo mas'uuliyadda in arintaas uu dadajiyo dhaqso uu ka shaqeeyo oo in gudi ama uu u xilsaaro dad aqoonteeda iyo xirfadeeda iyo aqoon u leh inuu u xilsaaro muhiimad weyn dad Soomaalida u leedahay een waayo Soomaaliya maanta dhaqaale ahaan dal isku filamaa saa sheegney een wax soo saar gaar oo leenahay malahan in adduunku u caawiyo een hadii deenta laga cafiyo waxa sahlanaanis in aad deen kale hesho ba fudaanaysa waxa fudaanaysa deeqa caalami ah rasmi ah hesho waxa noqonaysa waxay muujinaysa in deenta laga cafin karo laftirkeeda la iska ma cafiyo deemanka wa in aad taa wadan la aamini karo sumaasqis oo hoose marka arintan waa arin u baahan runtii in aad in loo dul istaago loogana shaqeeyo lana dadajiyo madaxweynuhu hore waa tagay wuxuu qaldan iyo wuxuu saxayba waa rekordki ku jira taariikhdii galayaan madaxweynaha cusub ee hadda la doortay ee 4 sano horta allo hadii uu maalin ku darsado maxaa dhici kara hen hayaal horta uu maalin ku darsashada een wax dhici kara waxay ku xiran tahay wuxuu isaga maanta qabto een dabcan wuxuu ka tagi doonaa hadii uu ku darsado isagoo sida dawladda farmaajo looga niyajabo looga niyajabsan yahay eedo badan ay saarantahay wali isaga wuxuu maxamed abdullahi farmaajo dheer yahay waa markii labaad oo xilkan loo dhiibo lagu sharfo xilkan moogta qofka anaga Soomaaliya awood military lagu ma yimaado dadweyne siyaasiyiintaas fahmaan qofku wuxuu ku imaanaa waxa weeye waa rabitaan qabiil xitaa shacab ma rabitaan qabiil wa qabiil ka day kun aan qabiil ahaan lay ku saarayna dhaw xukuma joogi karto Soomaaliya marka waa inuu ka shaqeeyaa hawla horyaal dhameystirka dastuurka een dhameystirka in maartay arinta diin cafinta een sharciyi doorashooyin kool dhameystiro een ciidan nidaam sano la dhiso wadan amniga wadanka aad looga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ama ugu yaraan doorasho tan ka nidaam sano dalka la geeyo waxa aad qofka uu la soo shirtay karo waa inuu madaxweynaha ka shaqeeyaa shanta sano laakiin inuu ku mashquulin khilaaf asigii wasaarisa mooshin baarlamaanka dhexdiisa baarlamaanka isan dawladda mashquulinin khilaaf isaga maamul goboleedyada waxyaabahaas yar yarka ah hadii uu ku mashquulo nasiib darro waxay noqon doontaa inuu waxba ka baranin 4 sano hore madaxweynaha uu ahaa 5 sano mucaaradka ahaa oo korka daawanayay siyaasadda dalka iyo siday wax u socdaan inuu wax ka baran bay muujinaysaa laakiin sida hadda madaxweynaha cusub ka muuqato waa aragnimo badan baa ka muuqato bisel siyaasadeed baa muuqdo runtii aqoon siyaasadda fog baa muuqato intaas oo dhan marka la isku daro waxaan isleeyahay ugu yaraan doorashada tan ka duwan baa aadi doona dastuurka la dhameystiri doona ciidamada sidaan si ka wanaagsan bay u sii dhismi doonaan rajada aad bay runtii u qurxoon tahay way maxaa isleeyahay markaan fiirino haddii waxa laga hadlayo waa masiir umadeed wadankan dad kumanaan ah
oo Soomaali ah ayaa u dhintay xukun darti ama qabiil hal isku abaabulo ama dowlad hal isku abaabulo intaasna waxa ka shaqeynaya dad xukunka jecel oo raba inay meesha joogan oo dadkaas isku dhibaatay waxa ugu tahay sanadka kaliya dowladan si joogtay waxa ka dhacay wadanka qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah ma uu istaagi kara maslaxada wadankiisa ah qofkan jeclow ama necbow inuu doorasho ku yimaado doorashona ku tago waqti cayiman loo qabto horse ayaa waxa jirta cilad in dowladan hadda tagtayna lagu eedeeyay waagii xasashay hadda termkan termkis ku horeeyay in lagu eedeynayo arrinta ownershipka ah in shaqsi ama dad gaara milkiyadii dalka dhan lagu tuhmo waa in tuhunka noocaas oo kala meesha laga saaraa waa in dowladnimadu ay ka bilaabataa dadka Soomaaliyeed ayna ilaa ummadoo dhanna u dhaxaysaa meesha dhammaan hoos imaadana waa hadaa sharciga dalka u degsan waxay ummaddaas ay ku heshiiyeen in la wada hoos imaada laakiin waa inaysan noqon shakhsiyaad gaara ama dad gaara inay awoodi dowladnimo ku takrafali karaan sida ayaga habeen ku fakaraan boqorada carbeeda waxaa lagu eedeeyaa ninka habeenkii markuu hurdo boqorka ah subax sharci rubu iska bedelaa qofku marka anaga Soomaali wadda Soomaali oo kala arrintaas ma anfacayso waayo dadka Soomaalida waxyaabaha maanta hadda macnihii dowladdii hore ee militariga ahayd hogaaminayay Allahu naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha Soomaalida maanta uga duwan yihiin waxaa ka mid ah Soomaalida maanta dad waxbarta wey waxbarta markaan leeyahay qurbi joog badanaan leenahay number aad u badan dad Soomaalida qurbaha aadeen waxay soo arkeen qiimaha ay leedahay qofka inuu si xor ah wax ku doorto si xor ah wax ku diido qofka inuu fikirkiisa si xor ah u muujiyo si xor ah u diido ay soo arkeen macnaha quraanka ilaahay uu ku sheegay qofka inuu baxo oo umadaha kala soo arko waxa uga siyaaday xadaarad ilbaxnimo uga siyaadaysa ilbaxnimo aan la dabooli karin bay dad Soomaaliyeed wataan marka aad ii fikirka qofnu kama gedi kartid sida aad rabtid ugama gedi kartid hadii oo dadka Soomaaliyeed dantooda aadan ka dhex tusin marka waa inaad dowladnimadii dadka aad gaarsiisa ma inaad awooda dadka gaarsiisa dadku waxay ku qanci karaan waa inaad dowladnimada gaarsiisa arintaad ka hadasho ah saameynta lahayd wadanka wax ka mid ah in madaxweynihii la doortay ay ka saameyn bataan dad aan la dooran hadhowna shaarkii madaxweynaha ay la gashtaan bulshadina markii aad waxay ku dhacaysaa cidii la doortay laakiin see ku dhici kartaa shaarkaaga inuu qof kale gashto adoo mataqaana lagu doortay oo dadka ay kula xisaabtamayaan ayaa horta waxa ajiib dadka Soomaaliyeed wax waxa jira xan ah laakiin run ah dad Soomaaliyeed qofkee dhahaan macnaha qofkaas ay tuhun hal mar kama hadlay ashqaas ama dad gaara hadalla ay turtureen laakiin Soomaalidu waxay dhahaan waxa jirta xikmad dhihi jirtay in lagu wada jeclaan maaye yaa lagu wada nicin qofka ay hal mar dad Soomaali gacanta ku tuuraan inaa qofkaas waa milkiile ama asaga wadanka haysto mararka qaar arkaa qof ka magac weynana madaxweynihii dalka oo dhan macnaha wax suma dowladda farmaajo kaliya maahan xitaa dowladda xasan sheekh maxamuud aa lahayd waxaan u malaynaa hadda inuu arrintaas wax ka barto ee laga gudbo ayaan leh waa in laga gudbaa shaqsigaas firi wuxuu isaga laftirkiis iloowsan yahay in la fahamsan yahay soomaalida dhexdeeda sir kuma qarsoono dhaqankaadana ma qarsoomaa kaa u tagto ku takrifashay laftirkeeda ama kaad heshiis qarsoon la gashay laftirkeeda baa sheega wax qarsoon ma jirto marka haddaad isku dayda aragtidaada shaqsiyadeed inaad wadanka dadka ku muquuniso waxaa cadowtinimo u abuureysaa adiga naftaada familkaad iyo qabiilkaaga laftirkiisa waxaa u abuureysaa cadowtooyo aan jirin maxaa qabiil meesha u keenay waxaa meesha qabiil u keenay ummaddan baarlamaanka noo dhisan annaga kuma imaan deegaan doorasho kuma imaan anaa iska daad maamul goboleedyada dadka soo socaa kama hadlayo deegaan doorasho kama imaan qofka maanta baarlamaanka jooga adiga ninka kuu matalaya qabiilkaagu kugu matala aniga kan imatalaya qabiilkii kana daawanaya qabiilkiisa lagu matalaa xaafada uu ku imaaday hadduu holudaag ku dhasho holudaag lagu matalo hadduu buulaxaar ku dhashay Soomaalilana buulaxaar laguma matalo qoryooleed kuma qoryoole laguma matalo waxaa lagu matalaa hawiya daarood dir raxaweyn saasa la isku matalaa others waxa loo bixiyay dadka la dulmay matalaad biya bas waa soo gatay ninkan codka marka kursi buu soo gatay ninkan laftirkiisa waa soo gatay marka qabiilka markii horeba ninkay keeneen laftirkiisa bay matalaadiisa walwal ka qabeen adiga marka hadda isku dayday in dadka noocaas oo kale ah muquunin awoodad ula imaado waxa imaanaysa jawaab qabiila helaysa waxa ku jawaabi doona deegaan ma qabiila ku jawaabi doona marka waa in la ilaaliyaa sensitivity baa laha dareenka noocaas oo kale ah dadku waa in laga ilaaliyaa marka ayaan isku soo duubo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
وإنه وح ownership كله وهرأ أسيق لوجو إيدين جري إنه دتك كإلى ليهاد دول سوينه سو owner جار يلان owner وين أنا ليك النقطة أديك النقطة إلى ليهان وإنه نقطة بحي أن كويشني وشرعية قوان كنا قف كل دورتي لجاره قوان كنا وين أصلا قف كل دور لجاره دورتي أوديه سو حق أقول يا سو أك صدنت ومضاس يبقى تسكفيرنا وينو قوامنكو جاره طبعا الله طليال الله ده وحلا قال الله طلياش هذا ما وحلا قال الله طليمان لكن وحلا قال إن هالقف أودي دلكو نن لجوا هذا إنه أونر كيا نجا بقرطوية ده دورنا هنلاش يو ويا لكن أديت نن إنه دور مليون سوق هذا ودلك نكذن كرو ownership noqon karo baabulkiina ka noqon karo ayaa waxyaabaha la qabto waxyaabaha adduunka isku qabta isku eeday waxa kamid ah oo in de dambiyana noqona dadka isan fahamsanayn marka sharciga laga hadlayo marka sharciga laga hadlayo in qof in usirti dalka oo dalka la wadaago waa dambi qofka in dhaqaalo oo wadan kale kasoo qaado oo doorasho ku galo waliba doorasho lagu galo waa dambi annaga waxa ka sheekeynaa laakiin caalamku wuu isku xiraa iska da ayaan loo boorsada lacag ku jir dalka in la soo galo oo shakhsi lagu soo saaray madaxweynuhu keenay dowlad hebel ay wada talnahay hadalada carabta dad Soomaali u fudud waay laakiin waa hadal dambi ah oo la isku xiri karo maxkamad lagu mutaysan karo laakiin waxa waxaas dhan loo arki karin waxaan qof lagu xiri karin ila maba jirtaba nidaam degsan oo sharci ah oo maxkamad ah maba jiraba dastuur dhan ma jiro oo macnaheedu maxkamad dastuur kuma jirto maxkamad dastuuri ah Soomaaliya aad u baahan tahay laga doodo arrinta qayn wadan iyo ah iyo waxyaabaha keenay qayn wadanka iyo wax lagu noqon karo hadii marka gubeys ku yimaado xoog ku qabsado waa la gartay laakiin inuu inta lacag soo qaato doorasho ku galo oo haddana madaxweynu kugu noqdo ama uu saameyn kale ku yeesho oo beesh ganacsi laga dhigo waa wax Soomaaliya ka dhacay ayaa la hadda doorashada hadda dhacaysay aniga waa si fiican uga warqabnaa waxyaabaha la ogyahay musharax kasta dadku waxay bisii ogihiin ba dawladda wada مشرح عمل دولة هلا وضعت مشرح دولة دولتي هلا أوكي مارك النوع عاصو كلا إن لقى جدبة أو لو جدبة نظام رنتي قفكة وكو إيمانة يو سياسة وسجل ليمد وحقبض والربين وضل كان يدك كان أقبت إنه كل ما هذا على سبب فرصة عهوري الآن إن محا مارك الدولة دي هراء مارك أتفيري سو حتى لقى نحلي كراي مارك نقطة حاجة بلشنا ودولة الربعين يتلابوين يقعدوا سلوا حليو خلاف باجري بلشنا نحمري qoraley ay dad dawladda ka tirsan ku lug lahaa in dadka la isku diro la kaciyo in dad social media ka shaqeeyo la abaabulo oo ay mataqaana dadka caayaan oo magac xumo u sameeyaan in qofkii muwaadinka ah ay ka caban lahaa dawladda hadduu cawdo ay jiraan dad aan dawladda ka tirsan inuu u jawaabayo waxaas maxaa maxuu ka qaban karaa dawladda ka qabta ayaa horta dawlad meel laga cawdo maahan waa meel loo soo cawdo dawlad sida marka laga hadlaa dawladna wax ma kicisay wax bay dejisaa ilaa ummad markay dawlad sameysanay nidaam sameysanay waxay u sameystaan ina iyaga ku kala nabad galaan dowladnimada lagu sheegay waa heshiis anaga aan galnay oo aan ku heshinay in inteena deegaan ku wada nool juqraafi ahaan meel ku wada nool oo isku dan ah inaan nabad ku wada noolaano adduunkana nabad nagu la noolaado laakiin ka war hadii la leeyahay dowladdii fiiri waxyaabaha la rabo dowladaha inay ka gudbaan waxa waaye macnaha dowladeena ama ciddii markaas mas-uulka inay ka gudubto in dowladnimada aan loo adeegsan ummada lagu kaciyo si qof uu kursiga u joogo ama kursigiisa uu badbaado laakiin taas cagsigeeda ka dhalanaysa marka adiga isku daydo inaad afar sano haddi kadib shan sano haddi kadib isaa ku joogi ka shaqayso cagsigeeda ka shaqaynaysa shan sano haddi kadib isaa ku burbur leeda ka shaqaynaysa magac xumo inaad ka tagta ka shaqaynaysa ilaa shan sano aragtidan aad gadayso wax waa aragti ummadana isan raalli kahayn ilaahay muusan raalli ka ahayn aakhirna ceebteeda banaanka soo baxaysa marka dibay isu burburinaysaa marka dowladdan hadda imaaday dowladdii hore wixii ay qabatay wanaag way qabatay wixii ay qaladayna way qaladay dowladda hadda joogta waxaa laga rabaa eedaha isgarab socda oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaan character assassinationka sumcad dilista adduunyada sharciga wuxuu ka qabaa in runtii khalad ay tahay qofka wax uusan shaqo ku lahayn in sumcadiisa in magaciisa lagu dilo aad bay carabka ugu fahmadaa sharciga wuxuu jira kelmad u lahaa jirdaloha defamation baa ladhahaa defamation waa inaad qof sumcadiisa dishaa sharafkiisa abaabisaa marka haddaad qof intaad labaato qof usoo dirta caaya aad dhahdo caayadana wixii lagu cayn lahaa iyo wixii adigaa soo qorto adigaa ka dambayso haddii la ogaado lasoo xaqiijiyo la helo la dabagal lagu sameeyo
ee qofka waxa ku eedaysana been ay tahay sumcadiisana ay baabiinayso sharaacada islaamka waxyaabaha ilaalis waxa ka mid ah cirdiga qofka in cirdiga dawladda marka waxa laga rabaa cirdiga qofka soomaaliyeed hadii uu mucaarad yahay oo maanta dawladda ka soo horjeedo iyo hadii uu taageersan yahay dawladdaba inay cirdigiisa nabad gasho inay ka shaqeyso waa aad u saxda waxyaabihii shan sano la soo dhaafay runtii labada dhinacba aan arkay inay ka mid tahay laba qayb ay ka kala dhismeen waxyaabaha kaloo ayaan loo baahayn waxa ka mid ah runtii waxyaabahan qabyada ah firi afar san toban sano waa isku dardarkeeda haddaada isku xisaab adiga qalin intaa qaada isku darto inta shee qabyada ah inta ku hayn hadda inta qabyo ahayn toban sano waa baarlamaankaana dastuurka toban sano ka badan qabiya sharci doorashooyinka toban sano ka badan qabiya dhismaha ciidanka toban sano ka badan qabiyin marka ma awooda shan sano gala madaxweyne haddana intuu noo soo fariisto hadduu dhaho farmaajaha dadka yaaban yihiin inuu shan sano kadib intii qabyada ahayd qabyo loogu imaado xasan sheekh ma ka dhegaysan doonaa shan sano kadib intuu nahor imaado dhaho dastuurka qabya waa ka tagay waxbaan kusii daray ilan bulketi maa mogta anaga bulketi maa nagst waxla saaraa waa dhammaystirnay waa diyaar waa shaqaynaysaa adoo noo sheegi xitaa annaga inaan dareyno sida badda aan u dareynaba kiiska badda waa dareynay waxaan rabnaa wax annaga ognaha u jeedna inaan dareyno adigana aa faahfaahintii raacaysaa shan sano kadib na soo horeystaan aad iyo aad umahadsan tahay sheekh mustafa yuusuf cali ayuu ahaa oo falanqaynayay barnaamijka maanta intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsaned